madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Djibouti warsaxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu faahfaahiyay ujeedada safarka madaxweynuhu hoggaaminayo ayaa ah in lagu sii ambaqaado wada hadalladii u dhaxay Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ku bilaabmay doona heer madaxweynayaal safarka shaqo ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa muddo kooban qaadan doona waxana ku weheliinaya wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shiree qorsheynta iyo horumarinta qaranka mudane Ahmed Maxamed Deeriye Torno arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Ahmed waxbarashada iyo sayniska mudane Ahmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ee Soomaaliland u qaabilsan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya Marwaadna Aadan Ismaaciil oo iyaduna dalka Djibouti kaga sii horeysay wafdiga madaxweynaha wada hadalladii hore ee u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya 14kii Juun 2020 ka qabsomay dalka Djibouti ayaa hakad ku yimid kadib wafdigii Soomaaliland oo qaabilsanaa wada hadalladu ay shuruud ku xireen dhinaca kale sidoo kalena xukuumadii hore ee farmaajo oo waday wada hadallada ay xilkii ka tageen balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in ay hakadkii ku yimid wada hadallada in laga saaro oo si dhab ah looga wada hadlo balse wada hadallada hadda ka furmaya dalka Djibouti ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigu hoggaaminaya ay ugu ambabaxeen ayaa ka duwan wada hadalladii hore oo waxana warsaxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in wada hadalladani ay yihiin wada hadallo heer madaxweynayaal Xamse Xayid CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا أنتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121